kuxubnow dhammays media production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo soomaalida subscribe gree oo furo gambaleelka xogayaha guud ee xisbiga wadani oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag u weeraray shirkadda isgaarsiinta ee Som Cable iyo shirkada kale hadalka mas'uulkan oo u muuqday mid aan loo meel dayin ayaa nuxurkiis u ahaa mid ka turjumaya rabitaanka danaha gaarka ah ee shirkadda isgaarsiinta ee Telesom waxaanu si gaar ah u bartilmaameedsaday dhalilo manaawaalana uu jeediyay shirkadda casriga ah ee Som Cable oo iyadu ahayd shirkadda kaliya ee dalka keentay internet xawaarihiisu sareeyo halka uu xukuumadda ku dhalilay sababo ay u hirgelin weyday xeerkii kootada cable-ka ee laalay sidoo kale xogaya qadar ayaa wasaaradda isgaarsiinta ku dhalilay qalab ay shirkadaha isgaarsiintu la soo degay yaan oo sheegay inay halis ku yihiin adeega saade ee shirkadda Telesom hadaba hadalkan xogayaa xisbiga wadani ka soo yeelay ayaa u muuqday mid uu si toos ah u cid gaar ah u weerarayo kaas oo aan ka turjumeyn xaaladda dhabta ah ee dalka ka taagan iyo sidoo kale cabashada ay bulshada reer Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeeyay ka muujinayaan adeega xumada shirkadda Telesom oo uu ka mid yahay adeega GSM ee ku hadalka telefoonada waxa Xuseen Mudan waqtiga uu xogayay qadar warbaahinta la hadlay waxa gabi ahaanba istaagay adeega saade ee shirkadda Telesom kaasi oo khalkhal iyo istaag galiyay guud ahaanba Soomaaliland balse xogayay qadar ma soo qaadin halka ay doodiisu ahayd amaanta shirkadda iyo raadinta dareheeda mooye xogayaha guud ee xisbiga wadan iyo master qadar ayaa hore uga mid ahaa shaqaalaha shirkadda Telesom intii aan loo magacaabin xogayaha guud ee xisbiga wadan iyadoo sida ay xogu tibaaxayaan weli mushaar ka qaata shirkadda Telesom talaabooyinka uu qaaday xogaya qadar ayaa u muuqda kuwa dhaawac ku ah xisbiga qaran ee wadani oo siyaasadiisu tahay inuu bulshada reer Soomaaliland si siman u wajo isagoo mas'uulkan si gaar ah uga faa'iideysanaya xilka uu xisbiga u hayo dana gaar ah maanta dadka inta ogeyn kala aanu warma hayo laakiin tiise hoosta ayuu dhaqaalaheena ka musallafayaa waddanki dhaqaale xun ma aad iyo aad u badan ba jirta ganacsatada yaryar haddaad u tagto aad wareysato ganacsiga kacaya uu tara beela inuu ganacsi abuurmay iska daayay waxa aasaas u ah dhaqaale xumaanta dawladnimada marka la dhisaayo hay'adaha dawliga ah ee saameynta ku leh dhaqaalaha inta badan laba hab bay dunida noqdaan hab waxa la yiraahdaa waa extractive habna waxa la yiraahdaa inclusive inclusive waxa weeye marka shaqada xirfad loo eego ee aqoon loo eego ee karti loo eego ee hufnaan loo eego ee dadnimo loo eego marna waa marka shaqada loo eego qabiil shaqada loo eego eex shaqada loo eego dangaara institution-kii dawladdu extractive buu noqonayaa dabadeedna uu nuugmayaa wala nuugayaa rida iyadu isjaqda maxaad ku taqaanaa ilmaheedu ma karo dawlad institution-iskeedii dadkii ka mas'uulka ahaa ay nuugayaan oo contract-kii ka soo baxay meel u maray aan la arkaynin waxa weeyaan run ahaantii institution-iskaasi markaa waxay sababeen laba tusaale oo waaweyn baan idin siinayaa waxay noognahay diyaaradihii fly Dubai iyo al-Arabiya inay xidhan yihiin ilaa iyo March ay xidhan yihiin sabab aliyala sabab cad ay u xidhan yihiin oo xukuumadu dadka intay hor keentay ay u sharaxday ilaa iyo hadda oo aynu ognahay ma jirto shirkadaha xidhan dibkoodu dadku taabanaya shacabiga reer Soomaaliland buu taabanaya dhaqaaleheenu taabanaya waayo sababtoo ah shirkadahan waxay noo ahaayeen gateway waxay noo ahaayeen shirkada international oo aynu adduunyada markaynu tagaynay nagu goosheyno aynu isticmaalno monopoly bay abuurayaan in hal shirkad oo keliyaatii ay waddankeenna ka shaqeyso deetana tigirka waxay doontaa ay ku tiraahdo adeega sidee doontaa ay kuula macaamisho sidee doontaa ay kaa yeesho adiguna aad ku qasbanaatay inaad yeesho waxa weeyaan darxumo iyo maxaan ku raad dulinimo inagu aynu dadkeenni badanno aynu ku qasbano inay u hoggaansamaan hal shirkadi waxa ay doonayso ay sameeyso taa waxa ka daran dawladaha mas'uulka ah ee damiirkoodu nool yahay markay shirkadi kacayso ayay shirkadda taageeraan ee lacag siiya sababtu waa maxay waxay ka fakaraan dadka shirkadda u shaqeynaya shaqo beelaya
shaqada ay dadkaasi hayeen dhaqaalaha wadanka intay soo gelinayso ilaa dhaqaaluhu waa circle ka wareegay tire ka wareegay weey maanta dad 100 qof ka badan oo shirkadaha u shaqeynaya wax shaqala oo amala malaha ma dareemayaan oo madaxweynuhu mooga dadkaasi inuu isagu mas'uul ka yahay oo ay dadkiisa yihiin waxaad isweydiinaysaa damiirka iyo dadnimada sidaa u dhaqmaysa magaceedu waa maxay waxaad isweydiinaysaa dawladnimada noocaas ah sidaa sameeyneysa magaceedu waa maxay waxaad isweydiinaysaa siyaasadaas iyo dawladnimadaas magaceed anigu runtii wax alleyaala waxaan ku tilmaamo oo aanu bixiyo ma garanayo tusaalaha labaad waxa weeye waxay noogeyn in xarkaha internetku monopoly muddo dheer ay wadankan ahaayeen sida aan la soconno baarlamaanku waxa uu ansixiyay in xarkaha monopoliga laga saaro sidoo kale madaxweynuhu xeerkiibuu saxeexay laakiin tiisa bartii baa lagu hakiyey oo maxaan ku dhahday lagu joojiyey caqli sharaxaya oo fahmi karaya ma jiro innaga oo innagu noqon karna wadan xarkaha internetka dhoofiya oo Ethiopia u dhoofiya oo Kenya u dhoofiya oo East Africa u dhoofiya oo wadamada landlocked-ka u dhoofiya inaynu innagu ilaa Djibouti dhulka soo marsano tii oo berber ay halkan taagan tahay waxyaabaha marka aad u fiirsatay aad isweydiiso aad odhana samalaha wadankani inuu dumo oo baabo oo waa la qorsheeyay oo waa loogu talagalay sabab aliyala sabab ilaa imika dadku waxay moodayaan siyaasadda Soomaaliland uu ila meereeyso ku jirto dhaqaalihii baa ila meereeyso ku jira ganacsigii baa ila meereeyso ku jira issue kasta oo maanta wadankeena ka taagan waa baari kartaan oo waa eegi kartaan circle-kaas uu ku jiraayo oo ku wareegay maalin war wanaagsan laga sheegaya maalinta labaad war xun laga sheegaya maalin meel fiican bay marsa la oranayaa rajo la yara abuuraya maalinta dambe hadana waa la joojiyo waa la in waa la diiday aad maqlaysa waxaynu maraynaa in wasaaradii isgaarsiinta ay shirkadihii isgaarsiinta ee wadankan dhismaha ay ka geysteen iyo dhaqaalaha ku maalgeliyeen iyo maxaan ku dhahdaa inta qof ee ka shaqeysa iyo sida markay mushkilad timaado wadanka ay ugu gurmadaan aynu ognahay in maanta shirkadihii waraaqaynta loo soo qoro la yiraahdo qalab ma soo iibsan kartaan ilaa iyo war dambe taa macnaheedu waxa weeye maanta hadii qalabkooda wax kamid uu jabo awoodu ma laha inay soo iibsadaan lagama fakarayo saadku system buu ku shaqeeyaa tusaale ahaan qayb weyn buu ka yahay mobile money iyo dhaqaalaha wadanka maanta systemku ku shaqeynaya haduu fadhiisto oo jabo awoodu ma laha inay si toos ah ugu soo iibsadaan amaba ii dahabku sidoo kale waa labada platform ee ugu waaweyn ee maanta lacagta Soomaaliland ay marto ee dadku ay transactions ka dhaqaale ku kala sameeystaan bal udinku ka warama oo u magac bixiya xaqiiqadu waxa weeye Soomaaliland hadii cadaalad darada laga deyn waayo Soomaaliland hadii qaraabakiilka iyo eexda laga deyn waayo Soomaaliland hadii xeerarkeeda la ixtiraami waayo iyo heshiisyada maxaan ku raadahay bulshadu ay wada gashay ay leedahay xaqiiqadu waxa weeye inay badbaadadeedu khatar galeyso waa run weeye ma waxaanu aan iska leeyahay waa waxay taariikhdu sugtay weeye taariikhda raac meel kasto cadaalad darro ka jirtaa waa duntaa madaxweynaha waxaan soo jeedinaynaa inuu wadanka sidan u dhaamo inuu mas'uuliyadda saaran dareemo inuu dadkaasi masaakiinta ee taagta daran ee hargeysa ku gaajoonaya ee intay ku dhaqtar waayeen haddana si ay ku heleen bay Ilaahay og yahay tigirka ee haddana tigirkoodii xaniban yahay haddii dana kala shirkadaha loo haysto haddii ujeedooyin xunxun ay ka dambeeyaan dadka harto koowin sidii loo soo qaadi lahaa laga shaqeeyo shuruucda wadankana la ixtiraamo wadankan dhaqaalihiisu waa dhaqaale furan aan la isku dayin dhaqaalahan in dad gaara laga naasnuujiyo inta kalena faqriga lagu hayo.